maanta waxay ka dhigantahay inaan joogno madal lagu soo bandhigayo markabkii Soomaaliya shidaalka qudila run ahaantii waa farxad maalin weyn oo guul u ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed dawladda Soomaaliya ee dawladda iyo shicibana wax lagu farxo oo lagu yiri dawladda ah anaga markaan koraynay muddo dheer waxaan maqli jirnay dalkeena shidaal baa caygaaga oo ku duugan in maanta markabkii taas qulay lahaa oo badda ka soo saari lahaa aan joogno xafladdiisa waa wax weyn oo lagu farxaa waan hambalyeynayaa waxaan uga hambalyeynayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra'iisul wasaaraha xukuumadda guud ahaan iyo wasiirka baatroolka tallaabada hore loo qaaday oo ay qaadeen run ahaantii kula dhiiradeen iyo dowladda turkiga oo walaalkeenna saaxiibkeenna uu iskaashi dhaqaale iyo difaac oo ballaadhan inaga dhexeeyo waxaan leeyahay soomaaliya ha guulaysato ha noolaato ha jirto ha joogto dalka turkiguna walaalahaana hayna ha jiro waa mahadsantahay wasalaamu calaykum soomaaliya maxay u horseedi kartaa arrintan haddii ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aan ku guulaysano sahaminta kadib in shidaalka la daloomiyo oo lasoo saaro oo uu noqdo mid ganacsi iyo dhoofinba u bisil taas oo khayraadka ka soo baxa dakhliga ka soo baxa dhaqaalaha ay wax ka tari doonto dalkeenna dhibaatooyinkeena ragaadiyey waxaan aaminsanahay faqrigu inuu kow ka yahay arrimaha amniga wax lagaga qaban caafimaadka iyo nolosha wax lagaga qaban haddii aanan ka badbaadno wax la yidhaahdo resource scarce oo ah khayraadka la helay in dhibaato iyo dagaal dadka ugu horseedo waxaan aaminsanahay in wax ka weyn aynu yeelan doonto ilaahay.